madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo laaban doono baraha bulshada, sida uu telefishinka Fox News u sheegay la taliyihiisa Jason Mueller. Taliye Jason Mueller ayaa yidhi, waxaan u malaynayaa inaan arki doono madaxweyne Trump oo ku soo laaban doono warbaahinta bulshada ugu badnaan qiyaastii 2 ama 3 bilood oo ka maqnaa, isagoo wata barnaamijkiisa. Tanina waa waxaan u malaynayo inuu noqon doono tigirka ugu kulul ee baraha bulshada. Waxay si buuxda u qeexi doontaa ciyaarta. Qof walbaana wuxuu sugi doonaa oo u daawan doonaa inuu arko waxa dhabta ah ee madaxweyne Trump uu samaynayo, ayuu yidhi Miller. Jason Miller waxa uu sheegay inuusan awoodin inuu bixiyo faahfaahin intaasi ka badan, laakiin waxa uu daaha ka qaaday inuu Trump uu kulamo la yeeshay madaxda shirkadaha baraha bulshada, kulamadaasi oo heshiis iyo afkara laga gaadhay. Barxaddan cusub waxay noqon doontaa mid weyn, ayuu yidhi Miller, isagoo saadaalinaya in Trump soo jiidan doono 400 milyan ee ku nool dalka Mareykanka. Dhanka kale, Miller waxa uu si jees loo sheegay in Trump uu sii wadi doono taageeridda murashaxiinta jamhuuriga ah, wuxuuna yidhi fiiro gaara u yeelo Georgia berri isniinta, waxaa jira ogolaansho weyn oo imanaya, taasoo runtii gelgeli doonta waxyaabaha ka socda masraxiyadda siyaasadeed ee Georgia. Dhanka kale, weli kamay hadal shirkadaha Twitter iyo Facebook, kuwaasi oo hore Trump uga joojiyey isticmaalkii adeegsiga ciwaanadiisii uu ku lahaa, iyagoo ku eedeeyey in qoraallada iyo macluumaadyada bulshada uu la wadaagaya lidi ku yihiin nabadgelyada dalka Mareykanka. Axmed Sakee Ibraahin.